halkani waa Washington laantaafka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhageysataan muujadaha gaagaaban iyo hirarka FM-yada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad magala socotaan bogeyna voasomali.com waxaan sanaa khayrtana dhageysanaysaa email kasto aad joogtaan waa aroornimo isniin 5 bisha November sanadka 2018 idaacadda saakiya caalamka waxaad la socotiinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo aniga Sahre Ciid Lanuur in aan fursad u helno anagoo Soomaali ah oo qaxooti ah 20 sano wadanka joognay in aan maanta Congress aadno waa wax cajiib ah oo dadka dhan u maleynaya in ay ku farxi karaan. Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo u sharaxan aqalka Congresska. Warbixin ayaan idin kaga haynaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan baabuur xamuulka qaada oo looga shakiyey oo ay waxyaabaha ay wadaan oo loo marinay inay saanad military sidaan oo maalintii saddexaad lagu hayay magaalada Cadaado. Ururka dhalinyaro oo laga aasaasay magaalada Jigjiga oo wada hawlo iska wax u qabsa ah. Wareysi ku saabsan Soomaalida Minnesota iyo doorashada marka horese warkii caalamka. Mas'uuliyiinta dalka Masar ayaa sheegay in la dilay 19 ka tirsan maleeshiyo hubaysan oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la lahaayeen koox xad jirina oo jimcihii 7 qof oo Kristaan ku dilay gobolka Miya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa sheegay in rag la laayay lagu dilay saxaraha galbeed ee gobolkaasi Miya axadii shalay. Ururka ISIS ayaa sheegtay in iyagu ka dambeeyeen weerarka lagu dilay dadka Kristaanka, laakiin dawladdu waxay sheegtay inaanay arrintaasi caddayn u haynin. Dadka Masiixiyiinta ah oo tiradooda lagu qiyaasay inay yihiin 110 ka mid ah 100 milyan ee ka kooban yihiin dadka Masaaridu ayaa la sheegaa inay marar badan la kulmaan cunsuriyad. Madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa amar buuxa ku siiyay booliisku in ay soo helaan oo ciqaab la marsiiyo dadkii dilay Catherine Handisuk oo ahayd haweeney u ololeyn jirtay in musuqmaasuqa la joojiyo. Katrina Handisuk ayaa axaddii shalay lagu dilay dalkaasi iyadoo dilkeeda loo adeegsaday ISIS lagu shubay. Gabadhan ayaa da'deedu waxay ahayd 33 jir waxaana muddo dheer ay ku howlanayd la dagaalanka musuqmaasuqa. Boqolaal qof oo ka gadoodsan dilka loo geystay gabadhan ayaa axaddii shalay isugu soo baxay bannaanka hore ee xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Kiev. Subaxna aksan dhageystayaal ka wararkaasi kala socotaan waa VOA Washington. Dadka Mareykanka ah ayaa soo dooranaya salaasada berriya 435 xubnood oo ka mid noqonaya aqalka wakiilada ee Mareykanka iyo 35 kursi oo ka mid ah 100 kursi ee aqalka sanadku ka kooban yahay. Sidoo kalena waxaa la soo dooran doonaa gudoomiyeyaasha gobollada iyo waliba xafiisyada heer degmo. 435 kaasi xubnood ee tartanka loo gelayo waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar. Haddaba warbixin ku saabsan qabanqaabada doorashada iyo waxyaabaha laga filan karo waxaa magaalada Minneapolis ka soo diray wariyahayaga Jacfar Kukay. Ilhaan Cumar ayaa qarka u saaran inay mar kale taariikh ka sameyso siyaasadda dalka Mareykanka iyadoo la filayo inay ku biirto aqalka Kongreeska Mareykanka. Ilhaan oo u sharaxan kursiga xisbiga Dimuqraadiga ee xaafadda shanaad ee gobolka Minnesota ayaa doorashada maalinta talaadada la filayaa inay ka adkaato Jennifer Zeleniski maadaama xaafaddaasi ay tahay meel ay Dimuqraadigu ku badan yihiin. Waxaa waaye tartan oo xiise badan leh dad badan ay ka qayb galooyaan oo taariikhi noqon doona insha Allah. Ilhaan ayaa haddaba marka ay ka mid noqoto Kongreeska waxa ay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ahay aqalkaasi ku biirta. Ilhaan oo 36 jir ah ayaa gobolka Minnesota timid muddo haatan laga jooga 20 sano waxaana ay sheegtay in ku biiritaankeeda Kongreeska ay fursad weyn u tahay Soomaalida. In aan fursad u helno anagoo Soomaali ah oo qaxooti ah
labaatan sano wadanka joognay in aan maanta Congress aadno waa wax cajiib ah oo dadka dhan aan umaleynaya in ay ku farxi karaan. doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadka Mareykanku siyaasad ahaan kala qaybsan yihiin, waxaana Ilhan ay sheegtay in ujeedada tartankeedu uu yahay in ay isbeddel samayso. Ilhan waxa ay sheegtay in marka ay Washington tagto ay iyada iyo kuwa ay isku aragtida yihiin dagaal adag kala hortegi doonaan siyaasadaha ay sheegtay inay nacaybka ku dhisan yihiin ee madaxweyne Donald Trump uu ka soo saaray qaxootiga iyo muslimiinta. Muslim bank oo kale hadda ama travel bank oo jiro kale sharci aan ka keenno, waxaan isku dayeynaa in aan noqono dadkii u doodi lahaay dadka qaxootiga ah, dadka muslimiinta ah ama dadka badanaa midabta koorka iyo cududaalada badan qab. Do you solemnly swear or affirm that you will support the Ilhan waxa ay markii ugu horeysay sanadkii 2016 sameysay taariikh cusub kadib markii loo doortay aqalka wakiilada Minnesota. maalinta talaadada ayaa la filayaa in Ilhan Cumar ay mar kale taariikh hor la dhigto maadaama kursigan aqalka baarlamaanka ee dalka Mareykanka ay u tartamayso uu yahay mid xisbiga dimuqraadigu ay ku fadhiyeen tan iyo sanadkii 1988. Soomaalida iyo muslimiinta ayaa dhinaca kale guul u arkay in kursigii uu baneeyay Keith Ellison oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee muslima ee aqalka Kongareeska Mareykanka ku biira uu qof kale oo muslim ahi ku guuleysto. Ilhan Omar becomes the US congressperson from the 5th district. I have to tell you that I can think of no better. Jaafar Kukai, VOA, Minnesota. haddaba ahmiyadda doorashadana ay leedahay iyo ka qaybgalka Soomaalida waxaan ka wareysanay Maxamuud Nuur Wardeere oo mar soo noqday musharaxii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee u tartama duqa magaalada Minneapolis. Wariyaha Maxamuud Mascade ayaana weydiiyay doorashada midterm-ka oo sanadkan 2018 waxay noo leedahay, aniga waxaan arkaa laba inay noo leedahay laba ahmiyadood, mid waa mid aan dadka la wadaagno, midna waa mid annaga gaarno ah. Marka tan aan dadka Mareykanka la wadaagno waxa waaye aqalkii labadii gola ee dalka Mareykanka ayaa waxay noqdeen golaha sacabka. Siyaasadda Donald Trump oo iyo taageerayaashiisa ku salaysan muslim nacayb immigrant qaxooti soo galooti nacayb iyo dadka aan cadaanka ahayn oo la nacbaado siyaasadahaas haddii labada golo mid ka mid ah ay ka baxaan golaha sacabka inay noqdaan wax weyn bay nooga taraysaa. Marka sumcadda Mareykanka soo celintiisa adduunka wada shaqayntiisa, marka taas waa tan dadka aan la wadaagno dadweynaha Mareykanka. Tan annaga noo gaarka ah waxaa waaye Soomaalida Minnesota haddaan nahay 4 qof baa Soomaali ah baa primarygii kasoo gudbay soo guuleystay. Haddana aan taageereynaa oon rabna inay talaadada doorashada dhacayso aan aad u taageerno oo ay soo baxaan 4 qof. Taageeradooda waxay noo muujinaysaa in aan awoodeena muujino in aan maaragtaa dadkeena coalition iyo dadka kale la kaashanno iyo in aan wax qabsanno. Wagasay Maxamuud, hala socotaa Soomaalidu inuu gobolka Minnesota aad ugu badan yihiin isla markaasna la leeyahayba codkoodu saameyn buu leeyahay, maxaad isleedahay marka codka Soomaalidu waa ugu gogortami karaan? Waxaan isleeyahay horta marka hore caddayn xoog labay noqotay waana la arkaa hadda in aan cod leenahay awood codeed. Marka ilaa iyo hadda Congresskii baan sii maraynaa Mareykanka, aqaladii hoose ee maarta Mareykanka. Marka yes, danaheena waa ku gorgortami karnaa, waa mid siyaasiyiinta waan dhageysan doonaan in badan, waxaan ishuugeena waan ka wada hadli karnaa, danaheena waxay ka wada hadli karnaa. Marka wax weyn bay naga taraysaa hawshaas. Wagasta haddii aan tusaale usoo qaadano, Ilhan Cumar boo kale waxaa loo dooranayaa inay ka mid noqoto golaha Kongareska ee waddanka Mareykanka. Dabcan Trump ayaa halkaa jooga oo xisbigiisuna ay ku badan yihiin, awoodna ay ku leeyihiin. iyada iyo dadka lamidka haddii la doorto maxay ka taraysaa arrimaha immigrationka, anraxda socdaalka iyo weliba arrintan xayiraadaha ka dhanka muslimiinta ee Soomaalida ku jirto? Waa waxyaabaha ugu xiisaha badan ka dhigay doorashada Mareykanka waxa waaye labadii gole weliba golaha hoose kan sanadka
way u badan tahay in Trump ay sii hayso laakiin labada golaha waxay noqdeen golaha shacabka golaha hoose oo aqalka representative-ka ah hadii laga wareego Trump la xisaabtan ba ku bilaabanaya hadda la lama xisaabtamo laakiin la xisaabtan ba dheelitirki ba soo noqonaya arinta ah naceebka dadka muslimiinta ah dadka muslimiinta ah iyo dadka aan cadaanka ahayn iyo hawshaas dhan waxba ka qabanaysa sumcadda Mareykanka ayaa ku xiran ba hawshan in maaragta Trump iyo xukuumadiisa la xisaabtamo hadda la xisaabtamo khatarta ka iman karto ma la koobi karo talaadada waxaa dhacaysa doorashadii guud ahaan wadanka Mareykanka ka dhacaysay gobolkeena Minnesota sida adiguba sheegtay Soomaalidu ay ka warhayso golihiisa sharci dejinta ama baarlamaanka laba qof oo Soomaali ayaa ku biireysa waad ogtahay markii adigu aad gobolkan sharaxaysay Soomaalidu way ku yaraayeen inay xataa codeeyaan maxaad isleedahay Soomaalida soo baxaysa hadii la doofto xaaladda Soomaalida ku dhaqan gobolkan way iska bedelaysaa waad aad baan u faraxsanahay isbeddel weyn oo ka muuqda waagii aan doorashada aniga galayay bilaabayay Minnesota doorashada dadka citizen ma aheyn green card iyo dad waxba la wada haystay laakiin hadda caruurtii ku dhalatay baa codaysa marka markuu horeeyso labada qof iyo inta ka badan oo maarta aqalka hoose mustaqbalka geli doontaba waxa waaye baa guul noo soo hoyatay aqalka dad weydiis si gaar ah aqalka Minnesota waxa waaye arrimaha guurka driverless baawr wadida inta daryeelka caafimaadka daryeelka shaqooyinka waxaasoo dhan gobolkan baa laga maamulaa state local haddii aan intaas wax ku yeelano miiska fariisano wax weyn baa ka tareena waxaan kaloo rajaynayaa inuu soo baxo taageero in loo codeeyo congressman Keith Ellison inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota sababtoo ah maxkamadihii waxay noqdeen meel midab takoor iyo dad gaar ah lagu raadsado marka iyada naftigeeda ciyaalka hadda maxkamadaha xabsiyada caado Minnesota waxaa la sheegay 77% inay dad aan cadaan ah yihiin dan cadaan dad madow u badan dadka kalar kala ka ah dadka aan cadaanka ahayn marka taa naftigeed waxay keentay su'aal badan oo ah dadka madowga way ku yiriin Minnesota sidee xabsiyada ugu bateen dhalinyaradooda dabagalka masuqmaasuqa cid raba si gaar ah loo raadsada marka waa ku faraxsanahay waa rajaynaynaa in la taageerana waan rabayaa Keith Ellison kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Nuur Wardeere oo mar soo noqday musharaxii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee u tartama duqa magaalada Minneapolis wariyaha Maxamuud Mascada ayuu u warramay haasna cadaado magaalada cadaado waxaa lagu hayaa baabuurku xamuulka qaada oo looga shakiyay inay sidaan saalan military ciidamada amaanka ee cadaado ku sugan ayaa gacanta ku dhigay baabuurtan saddex dhisha ka hor haddaba baabuurtan iyo ilaa hadda xogaha laga helayo ayay Falastiin Axmed Iimaan ka wareysatay Cumar Maxamed Diiri iyo Cumar Guureeye wasiirka madaxtooyada galmudug ee gabrabka cadaado ugu horeyna waxa ay weydiisay waxa uu ku ogyahay baabuurtaasi bismillah alxamdulillah falastiin way jiraan baabuurtaas waa baabuur lixa waxayna hadda ku sugan yihiin xarunta baarlamaanka galmudug ee cadaado aana xaruntaada ku meel gaarka galmudug waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada amniga dowlad goboleedka galmudug marka tiradooda maxay yihiin baabuurta maxaas u haystaan oo aad uga shakiseen tirada baabuurta falastiin waa lix baabuur waxaana looga shakiyay inay sidaan saanad military markaa qabateen ma fiirsan waxa ay wadaan oo ma hubiseen waxa ay yihiin baabuurta hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga waxaana hadda ku maqan guddi loo xil saaray iyaga ayaan ka sugaynaa markay baaritaanka soo dhameeyaan inay soo gudbiyaan waxa dhabta ay sidaan baabuurtaas marka ilaa iyo waa meeqa baabuur baabuurtu waa lix baabuur waana baabuurta hadda Soomaalidu ay u taqaanaa dhameydka marka maxaa adigu shakiga idin geliyay oo aad uga shakiseen baabuurtan maadaama cadaado ay baabuur badan ama gaadiid badan ay kasoo gudbaan waa sax Falastiin cadaado baabuurtu sina geliya ayay ku maraan baabuurta alaabooyinka ganacsiga oo gaana si toos ah u maraan laakiin baabuurta tan waxaa ka shakiyay ciidamada amniga iyaga ayaa qabtay iyaga hadda baaritaan ku hayay marka xagee ka yimaadeen baabuurtan
إلا هذا إن السحة إن هذا كل إذا سركيش ما بمرك بارتنك صورة ميان يجا يسوع قد بين دونا إن وربهن تدبتا لكن هذا ولي إن ورك هذا نسوع جرجاليا إن سيد هرودا ملك الدنيا الشقيا بربري كيمادين تبويتي كيمادين ملك الكيمادين لكن سيد دبتا وحن ولي دونا مرك سركيش هذا عند كويس يسوع قد بين مرك حاجة لو ما لين يا إني أستعدين بابورته أما أي شيء تام بيجون أستعدين. لرا ولين تجايد كود غير كمذا أو لورسري وحاي شيءين إن لا كان كسوق هذا تبويت كسوق هذا أنا وصعدان مقدشه إن لا سوق كري ولا سوق غري. لأن تاسنا هذه لسه حدرين كستارين صحين صحين صوتا إن ee magaalada hadda aan joognay Muqdisho inta u dhaxaysa ee waxa dareemaysa in meel badan oo qatar ah ay baa urti maran oo al shabaab ku gacanta ku hayaad ka wada ee marka laga soo tago darawalada baabuurta wada ma jiraan wax dadaho kale oo la socda baabuurta maya baabuurta id kale oo la socda ma jirto baabuurta waa sharciyeen daboolayeen ee waxa saaran sida hor u dhacay container مرك قلب جناسي عادي إن جسار السياسة الشكل وحكي أنا الوسيلة. إن مرك إلا جرم إسلامي وأوغان دون تان حقها بروحه كوساب سن إن بابور تن مسجرا عد إلا هاد إذا تلصو حريرته أما شجعت إن يقول ليهين أما أي مسؤول كيهين. فلسطين تقولي عيد إن تلصو حريرته أو شجعت بابور تاس إلا هاد مشرته هل جا أنا ستة أو شا عندنا وشيل كنا بابور تاس. iyo wax ay siyaana waa marka saraakiisha ciidanka ay noo soo gudbiyaan ee baarkankooda ugu dambeeya ee dawladda federaalka wax xiriir ma kala sameeyseen baabuurtan dawladda federaalka ee taliska ciidanka ee dalka Soomaaliya ka ugu nala soo xiriiray ee waxayna noo sheegeen in aysan baabuurta si waxba kala soconin ee aanan u soo gudbinno ee baarkankooda wixii aan ka ogaano insha Allah waa wax la qabtay ee xaalad arinka dadkan kale waddanka ku yeenayaan xaalad marka laba habeen hadda haystaan soo ma aheyn inaa ogaataan waxa ay wadaan si ku ogaan weydeen ma waxa way adigu hadda interaction dadka madaxda shaqada iska leh qaraya shaqooyin kale ku mashquulsana marka maanta ay gudub galeen habrood baawrta meel baa lagu baakimay ciidan baa gacanta ku wardiye ee interaction loo xil saarayna qalbiga samida maanta ma safar ku yimaadeen كاسوحها عمر محمد ديرية عمر قرية وسيرك مدحتو يدا عدادو قل مدوغ قربك عدادو ورميي فلسطين أحمد إيمان waxaan akhtar leeyahay sial meel boqor magaalo socotaan magaalada jigjigay xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horeysay laga aasaasay ururo dhalinyaro oo si iska wax u qabsaa uga qayb qaadanaya adeegyada bulshada sida caawimada caruurta danyarta ah kuwa darbijiifka ah kor u qaadista suugaanta Soomaalida iyo naadiyada wax akhriska Sahra Ciidlo Nuur ayaa warbixin ku eegaysa urur lagu magacaabo midnimo oo dhawaan agabka waxbarashada u qaybiyay ilaa iyo 150 arday ah oo ku jira dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaalada Jigjiga. Ururka midnimo waa mid ka mid ah kulamada ay dhalinyaradu isugu yimaanayaan iyo hirgelinta ururro cusub oo ay ku midoobeen oo bilihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqooda aad looga dareemay magaalada Jigjiga. Cabdifataax Axmed oo ka mid ah aasaasayaasha ururka ayaa iiga waramay sida ay u hirgeliyeen. Ururkan waxa marka koowaad oo ku dhashay nin dhalinyaro aan asxaabnahay xaadirkana ku nool dalka Sweden oo magaciisa la yiraahdo Cabdikariim Khadar. Marka Cabdikariim waxa uu la soo xidhiidhay dhalinyar badan oo deegaanka joogto xaadirkan oo aan anigu ku jiro. Kadib markaan aragtidii in badan isla eegnay aragtidiisii waxay noqotay mid aad iyo aad u wanaagsan waxa macquul noqotay in dhalinyaro aan anigu ku jiro aan halkan ururkii aan ka aasaasno bishii September isla markaana aan sameyno arrinta koowaad oo ahayd inaan gaadhsiino agabka waxbarashada oo isugu jira buugaag iyo qalimaan arday gaarayso tiradoodu 150 oo laga soo kala xulay klaasyada koowaad ilaa iyo afraad
وأنا سلعين وقت حاضر كا نقلان شو أبي أروح بمن بعد كم مغري أما هو ما ينن أودي هنا يبتدان أجب كا حضر شلا خضرة جبريل أو كم ندا حبلها أورور كم ند مما كترسن أي شر حيسة هدف كا أورور كا يباهي هاي رباني نوحك قبتان ولال سهاي وحن على مثلا بدك باهي ذا شو خاص كا هيسة خاصة دبتي شيء ذا بدك بنجر سهين إشكال ذا أولين يا إذن كعاوية إذن كدقالة هذا هولها سوق في الليسان والله نجا عاوية حقل يارت سيادة نصيب كميلي وقل بشوك والديقان كي كم مطين وقل نجا عاوية نصيبتها مطن بس الديقان كود أشخاص يغو مروا البحث يزدو لده لفتر كيضون إياد لفتر كيضا كعشانينا أيام نوحن ربنا إنا نقوم سينو سهن سينو بس كان جيدر بتيب صح أما أغوان أما سكرة بدن يروح حرمنا بس كالديقان كنون جيدر بتيب إنا لما يقام نقطه ku guriyooda ka soo tootay saarinta waan gartay marka derby chiefta sidee ugu tala galsan tiin ma wax rabtaan inaad xarun u sameeyaan oo ka qaadaan derbiyada ma in derbiyada joogan lagu caawiyo maxay idin ka qorsha ah dhalinyarada ama caruurta derby chiefka ee ora sareeba ma santay waxa nagu qorsheynaa xarun u sameeyno hadii liba ay awoodu suurto geliso inaan ka faala qaadi karno dhalinyarta derby chiefs ah waxay cunin lahaayeen waxay cabbi lahaayeen waxay gashin lahaayeen waxay ka dhalan lahaayeen iyo waliba hooyadii ay hooyeen lahaayeen sidoo kale Cabdi Fataax ayaa sheegay inay ku tala jiraan qabashada tababaro kor u qaadaya garaadka iyo wacyigelinta dhalinyarada dhalinyarta in badan loo qabto tababaro kobcinta garaadka dhalinyarada inta badan dhalinyartu in aanan naftooda noloshooda aanan kalsooni badan ku qabin in badan inay waxbarashada amaba sabka ay nolosha u arkaan ay tahay qaab maaragtay ka duwan sidii saxda ahayd ee ay ahayd in iyagu arkaan hore uga ma jirin magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ururro dhalinyaro oo la mid ah kuwa ka jira magaalooyinka kale ee Soomaalida sida uu sheegay Cabdi Fataax Axmed urur aan islehay wuxuu ahaa urur madax banaan isla markaana ka shaqeeya samafalka dhalinyarta oo maskaxdeeda ku soo dhacaya mid jira waqti xaadirkan hadda ayay tahay waqtigii ugu wanaagsanayd ee deegaanku galay waqti macnaha furfurnaan badan ay muuqato dhanka siyaasadda kaliya maaha deegaanka balse guud ahaan dalka Itoobiya oo galay furfurnaan dhanka siyaasadda isla markaana dad badan fikirro badan oo ka dhex guuxayay way rabeen inay dadkooda iyo dalkooda ay wax ugu qabtaan waqti xaadirkan ayaan arkaynaa ururka midnimo kali kuma aha ururada dhalinyarada ku bahoobeen ee dhawaan laga hirgeliyay magaalada Jigjiga waa tan khadra oo arrimahaasi ka hadlaysa ururada aan oran karaa hadda waa urur sideeda samafal qabanaya ama barnaamij kale oo deegaanka ka jira qabanaya waxa ugu horeeya ururka Saymo oo aasaasay dhalinyarada deegaanka sidoo kale waxaa jira urur iyaguna dhanki sugaanta oo ugu horeeya garaf uris hayaan urur hadda naftirkooda gacanta lagu hayaa jiro enjoyon wali la soo sharciyada loo saarin marka waxaan odhan karaa hadda waqtigii ugu badnaaye deegaanka intaasoo urur oo dhalinyaro leedahay magaca aasaasay intuna ku wada shaqeynaya islantaan ururadan dhalinyarada ayaa ilaa hadda ku kooban magaalada caasimada ee Jigjiga oo aan ka jirin deegaanada kale ee hoos yimaada ismaamulka Soomaalida Itoobiya sahra cilla nur ayaa warbixintaasi isugu kaay soo duuday nalana socodsiinaysay sidii halkaas aad nagala socotaan waa VOA Washington haatana Falastiin Axmed Iimaan ka codsaday qodobadii wararka ugu doorka runa inay xasuusiso Falastiin Mahadsanid Saxra mas'uuliyiinta dalka Masar waxay sheegeen in la dilay 19 ka mid ah Maleeshiyo hubaysan oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin koox xajir ah oo jumciyihii 7 qof oo Kirishtana ku dilay gobolka Minya wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa sheegay in rag la laayay lagu dilay saxaraha galbeed ee gobolka Minya axadii shalay ururka ISIS ayaa sheegay inay iyagu ka dambeeyeen weerarka lagu dilay dadkan Kirishtanka ah laakiin dawladdu waxay sheegtay inaanay wax cadeyn arrintaasi u haynin madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa amar buuxa ku siiyay booliisku inay soo helaan oo ciqaab la marsiiyo dadkii dilay Katrina Handzyuk oo ahayd haweeney u ololeyn jirtay musuqmaasuqa in la joojiyo
Katrina ayaa ahadii shalay lagu dilay dalkaasi iyadoo dilkeeda loo adeegsaday ISIS lagu shubay. Gabadhan ayaa da'deedu waxay ahayd 33 jir muddo dheer ku hawlanayd la dagaalanka musuqmaasuqa. Mahadsanid Falastiin. Haatana dhinacii heesaha ayaynu jaleecaynaa. Waa mid ka mid ah heesaha ay qaado fanaanada Roodo Daahir Roodo Maash. محان ارقق حلا التوسع ana ragaga doonay codkaasi waxa ku luuqaynaysay fanaanada Roodo Maash intaaynu markala kulmayno heestaas ayaan idinku dhaafayna waa Falastiin Axmed Iimaan iyo Saare Cid la nooray la sidaayo subax wanaagsan aroriyo suuban This program has come to you from the Voice of America, Washington.